ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا أمد الصومالية ودن ملك السيتشوغان مقاعيق وحسن سلاد آذن وضياش النظهامتون كاترسن وحا نسوغي نايو نو إيماني الدوان دالين يارو أنو آدو قفر حسن نو إيمادان أو صومالية قارانا دانو شغن الهير جبوتيا آدو أنو سو دوين أنا دالين آسا دانو نهير النظهامتون سو دوادانو لان هاي وأن سودو ويننا ودلين يرو كوب عي حق عيارها أي أبداً تاي كوب تعقتو أدي أدا دلين يرو وقف إذا سندون تداير تاهي يواردون تو إنتوا سودو هذا نقول نرير تبوتي دلين يرو ذا أنو كنوا سودو ويننا نظام تناهي أما أمد الصومالية با شروينا هالو قبني يوم قالوا تبوتي أمد سوم مسلم كهودن كده حيسة الصومالي دو إنه كuche دام فيليا jabuuti waa wadanka lagu qabanayo wadan tira badan oo caalamka oo muslimiinta kinta muslimiintu leedahay baa iska imanaya aad baan u daneeyayna waxyaalaha ka soo baxaya waxaanu jecelnahay wax khayr qaba inay ka soo baxaan sababtoo ah muslimiin mar haday shireeyso khayr in la saadaaliyo ayaa khayrku ku jira sidaas aanu oo rajaynayna dhalinyaradana waa soo dhaweena wiilka maanu leenahay xamid oo جورناليستي نوثهامبتون جبوتي لك وكيلة أما أمد الصومالي دي جبوتي كليا ماها أما إذا عدا الصومالي دي أوك نوعي ذا بضان له انت بالله حريرة دلين يرد نسود وادا نولينا هاي رير نوثهامبتون نوحان لنا قاعدان فرما نوين بسود وينينا ويلكم جبوتي بسم الله الرحمن الرحيم My name is محمد حاسي We am from Northampton We welcome the Somalis from Djibouti Our brothers and We're gonna have a good time with them here in Northampton. We always had a passion for our neighbors and brothers. We speak the same language and we have the same religion and we are the same people. So all I'm saying is Hambalio, Sodawada, welcome to Northampton. You're gonna have a great fun and basically and also Wahankolo Hambalio Udreya shirka ka socda Djibouti arrimaha waa la socda shir oo muslimweynaha oo dhan ka qayb galayo waxaan rabnaa hambalyadeeda anaga dhan dhalinyarada anoo magacooda ku hadlaya waan u direynaa hambalyadaas thank you very much bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa cabdillaahi sultaan habanay oo ku magac dheer amash horta waxaan soo dhaweynayaa dunida reer Djibouti bulshada reer Djibouti ee ka imaanaysa maantana ariga maantana ingiriiska khaas ahaan gobolada ka kala imaanaysa ee kubadda ka soo qayb galaysa waan ku soo dhaweynaynaa taas oo leena ku soo dhawaada shirka Djibouti ka socdana ee ka soo qayb galay wadanka banana ee islaanka aad baan u dhaweeyna aad baan ku soo dhaweeyna taas oo shirku bilaabmay marka waxaan leenahay taariikhda Djibouti gashay ah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Khalifa Aamir Awad waxaan joogaa magaalada Northampton dalka Ingiriiska waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dawladda Djibouti oo ugu horeeyo madaxweynaha جمهورية Djibouti إسماعيل عمر جيلي شركة كسعودة مقالة Djibouti أي كل شريان دولة ده إسلام كا وعاد بي متغانا فرحد وين نوت هاي عاد بانوقهم بليين الناتاس تلا بعد وحان سود وين إن عيارة كده عدونا مقالة Northampton عرق إنجليز كا تاسو أي كل عيار دونا دلني يروح هي Djibouti أو عرق إنجليز كا magaalooyin badan ka kala imaanaya marka iyagana aad baan u soo dhaweynaa hadaan nahay waalidiinta iyo odayaasha Soomaaliyeed ee jooga magaalada Northampton ee ariga Ingiriiska wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh raxmaan raxiim magacaygu waa Cabdigiriish Cabdullaahi waxaan soo dhaweynaa shirka ka socda Djibouti ay iskugu yimaadeen wadamada islaamka waxaan rajaynaynaa in ay ka soo baxdo maxaa la dhahdaa arrimo fiican oo ummada Soomaaliyeed iyo caalamkaba wax tar u leh maxaa la yiraahdaa wiilasha dhalinyarada ee imaanaya Northampton sabtida soo socota ee walaalayn Djibouti ee ciyaarta uu imaanaya ayagana waan soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawaada sport wanaagsan kuwa guul ka gaara Northampton allah idinka yeelo sidaa aan rajaynaa asalaamu calaykum bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxaa la yiraahdaa Ibraahim Deero macalin waxaan ahay een mujtamaca Soomaalida ama community-ga Soomaaliyeed ku dhaqan UK khaasatan magaalada Northampton waxaan u hambalyeynayaa dhamaan ummada reer Djibouti oo
ويجا صوص على هالكام كوكابانا السا ياري سبورتيغا سيدا فوتبولر كا او غامينا يو من وريها عنكا اما سبورتيا هنكا حامد مجالا نظامتا عنكا كا اذا عدا انترناشونال كا صومالي شانال عنكا وحنو هما اللي يعني دمان ومد ريجا بوتيميل والبوي شوغان شركه كدا عيا جيبوتي كوسابسن عالم الاسلام lugu qabanayo sida ay u marti gelinayaan sida ay gacan saar kooga bixinayaan waxaanan ilaahay ka rajaynayaa in ay ku guuleystaan mowqifyo ama go'aanno fiican shirkaas inuu islaamka uga soo saaro oo wax tar leh wa salaam aleekum bismillaahir rahmaanir rahiim xamid horta aad iyo aad baan ku salaamayaa waxaan salaamayaa dadweynaha heer Jabuuti baan salaamayaa dhamaan muslimka dadka af Soomaaliga ku hadlay ee Soomaalnimada u dhashay oo dhan baan salaamayaa meel kasta oo ay joogaan ah shirka ka socda Jabuuti shalayta ka furmay shalayta Jabuuti runtii aad baan u soo dhameeyayna dhamaan madaxda muslimka ee ku shirahay aad iyo aad waa guul iyo horumar la gaaray oo Jabuuti gaadhay dawladda Jabuuti iyo shacabkeeduba waxaan leenahay marka madaxweynaha Jabuuti waan ugu hambalyeynayna waxaan ugu hambalyeynayna shacabka guusha iyo horumarka iyo barwaaqada iyo nabadda ay gaareen waxayna ku gaareen nabadgelyada waxaan leenahay nabadgelyada adkaysta waad aragtay walaalihiin Soomaaliya dhibaatada haysta iyo silca haysta dawlad la'aan waa karaam la'aan nabad la'aan waa karaam la'aan jiritaanka ummadu ma jirto haddii aan dawladi jirin marka waxaan leenahay runtii iyo dawladaha ku shirahaya dhammaan ee muslimka caalamka ku shirahaya iyo dawladda Jabuutiba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aadna waan ugu faraxsanahay waana diile iyo horumar u soo hooyatay shakhsi kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waan ku soo dhaweynaynaa ciyaartoyga ka imanahay mid kale ciyaartoyga imanahay oo Jabuuti oo halkan rabo in loogu qabto ciyaaraha runtii haddaan weerno hamtagnahay waanu sugeynaa waanu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay welcome baanu leenahay waxaad u imanaysaan walaaladiin dadkiini baad u imanaysaan runtii waanu idin soo dhaweynaynaa gacmo furan hadda welcome baan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli calaa maxamed anigoo ah muuse cumar axmed lagu magacaabo berjiif oo degan magaalada nuur xamsan oo reer Jabuutiya dhalinyarta reer Jabuuti ee imanaysa nuur xamsan haddii aabayaashii aan nahay iyo dhalinyar iyo haween iyo cid walba haddii aan nahay si fiican baanu soo dhaweynaynaa soo dhowaada baan leenahay waxaa kaloon xambalyeynayaa shirka ka socda Jabuuti ee islaamka isagana aad baan ugu farxanahay ugu faraxsannahay waan xambalyeynayaa isagana xambalya baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Maxamed Nuur aniga oo ah ciyaartoydii hore oo qaranka Soomaaliyeed haddana coachkii ciyaartoyda qaranka Soomaaliyeed ah anigoo degan Northampton waxaan soo dhaweynaynaa ciyaartoyda reer Jabuuti oo lagu dhigay lagu qaban doona magaalada Northampton iyagoo ka kooban London, Birmingham, Manchester and Bristol waxaan leenahay welcome ciyaartoyda annagoo maaragtay qabanqaabinayna oo soo dhaweynayna la shaqayn doona insha Allah koobkana qaadi doona la dhigi doono waxaan u hambalyeynaynaa oo kale shirka Jabuuti ka dhacaya oo islaamka adduunka dhan la iskaga wada imaanayo mas-uuliyadda ay qaadeen reer Jabuuti maanta kaliya ma aha hore uu u jirtay maantana waxaan leenahay guul inuu Ilaahay ka siiyo inay ku guuleystaan taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waan u hambalyeynaynaa mas-uuliyadda markasta uu qaado ummadda inuu maaragtay isku keeno muslimiinta ah ummadii Soomaaliyeed siduu maaragtay u heshiisiiyey heerka ay gaareen marka tanna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idinkiis inuu ku guuleysto laakiin mid baan kaa codsanaynaa jaalle madaxweyne oo ah gabdhihii Soomaaliyeed qaranka inaad mar casuuntid waddankaaga ku casuuntid asalaamu calaykum